wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa hogaamiyaha xisbiga xisbullah nasrullah ayaa u hanjabay yahuudda iyo maraykanka isla markaasina waxa uu sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan سيدا كلا رئيس الوزراء يهودا أي أوهان جبي حسن نصر الله وحاء أو نيري قلادات كأجل دونتان أما أجشن وحين يوكع دونتا قيمة أدوس الرئيس حقيقة جودة أورك حسب الله أدلك لبنان حسن نصر الله يا شيء إن دجال كالأخس أوي هاي بقولك وبقول فلسطينين أهي بل <سؤال> سأو نقضي مد في ذي يوح كبدا هل دنع يو إن كبدا هل فجارو إسقى كنون نحسدي in xisbigiisa oo ku lug leeyahay tan iyo bilowgii ay dagaaladani bilowdeen maadaama yahuudda ay xadkeena soo daandaansadeen nasrullah wuxuu kununuuxsaday khudbad uu jeediyey jimcihii in dagaalka lagula jiro israa'iil uu sharci buuxo leeyahay wuxuuna yidhi haddii aan rabno inaan raadino dagaal sharci ah ma jiro dagaal lamid ahi dagaalka ka dhanka ahi sahyuuniyadda waxa uu sheegay in dagaalka aanu galnay tan iyo siddeeddii bishii oktoobar ee na dhaaftay isaga oo xusay in waxa ka socda dhinaca lubnaan ay yihiin wax aanan hore loo arag oo ay yahuudda leedahay kuma qanci doono wax ka socda xadka yahuudda ee lubnaan xogayaha xisbiga waxa uu tilmaamay in howlgallada xisbiga ku qasbeen cadowga inay ciidamadooda ku hayaan xuduudka islamarkaasina ay abaabulaan in badan iyaga oo ka mid ahay taas oo fududaynaysa cadaadiska marinka kasa waxa uu sheegay in saddex meelood saddex meel ciidamada saadka ee ciidanka qabsaday ay hadda ku wajahan yihiin xuduudka lubnaan dhammaantoodna ay yihiin ciidamo heer sare loo tababaray oo ay leeyihiin xisbullah isagoo ku macneeyey in howlgallada xisbullah ay fariin u dirayaan qabsashada yuhuudda waxayna saamayn doontaa nacasnimadii ugu weyneed ee taariikhda soo marta jiritaanka haddii ay weerarto mar kale lubnaan nasrulah ayaa intaa ku daray howlgallada ka socda xuduudda waxay ku abuureen xaalad walaac filashola'aan ahay iyo cabsi soo wajahday hogaanka cadowga iyo sidoo kale washington waxa uu tilmaamay in xisbullah ay ku qasbeen kumanaan yahuudiyiin ahay inay qaxaan afartan iyo saddex degmana ka qaxaan ku yaalla waqooyiga falastiin iyo dhanka lubnaan ayuu yidhi nasrulah ayaa ka sheekeeyey waxqabadka xisbiga isagoo yidhi dagaalkaygu ma uusan gaarin heerkii guusha ee nag owt laakiin waa ku guulaysan doonaa ayuu yidhi xogayaha xisbullah ayaa sheegay in maraykanka uugu horeeyo mas-uulka ka ah waxa ka socda marinka kasa uuna yahay midka ka hortagaya joojinta gardarada nasrullah waxa uu ammaanay ciidamada ciraaq iyo yemen ee ka qayb qaatay dagaalada marinka kasa waxa uu sheegay in saldhigyada maraykanka ee ciraaq iyo suuriya ay la kulmaan weeraro iska caabin ahi tan waa go'aan xigmad iyo geesinimo leh ayuu yidhi waxa uu sheegay in iska caabinta islaamiga ah ee ciraaq ay bilaabeen inay xajistaan mas'uuliyaddooda wuxuuna ku dhawaaqay inay weji cusub geli karaan arrintaasi waxa uu tixgeliyey in waxa ka dhacaya marinka kasa aysan ahayn dagaal la mid ahi dagaaladii kale ee horay laakiin ay tahay dagaal taariikh ah oo go'aan ah wuxuu yidhi guulsha gasa waa guul u soo hoyatay dhammaan dalalka carabta isagoo ugu baaqay inay sameeyaan wax walba in ay awood leeyihiin in ay iska joojiyaan gardarada yuhuudda oo ay ku jiraan jarista saliidda iyo gaaska ee dalalka reer galbeedka ahi dhanka kale maxaabiista falastiiniinta ee ay haysato yahuudda xoghayaha guud ee xisbullah waxa uu sheegay in aanay jirin cid wax u qabatay si ay u xurayso sannado badan wuxuu ammaan culus u jeediyey xamaas iyo al qasam waxa uuna yidhi wixii ay ka geysteen dhulka yuhuudda waa ay ku saxsan yihiin ayuu yidhi لنا عكل الرئيس الوزراء يهودا يا جمعه دب عزبوني سياه جبادي وجد يحق يهود حسب الله حسن نصر الله إنه سنفرج لين دجال كصعدة كدن كاهي مرن كقصة يسقوا يرقلت كوحو كوك عدنا كيما آذن قياس كرين تنوحي وحي كصوب بجمة يشير جرايد ونتنياهو قبتي يدو أيوه وحليسو قد بتوصي أو نصر الله كشجعي موقف كيسكو آذن هرمك كصعدة مرن كقسا iyo iska <imitant> hor imaadyada xuduudaha ee u dhexeeya ciidamada yuhuudda iyo xubno ka tirsan xisbullah netanyahu wuxuu yidhi arrinta waqooyiga waxaan ku celinaynaa oo waxaan ku leenahay cadowgeena hana tijaabina khaladku wuxuu kugu kici doonaa khiimaad u sarraysa xaaladan oo kale netanyahu wuxuu cusboonaysiiyey digmadiisii xabad joojinta ku meelgaarka aheed ee marin ka kasa ama u oggolaanshaha shidaalka inuu galo marinka kasa netanyahu wuxauu carabka ku adkeeyey in yuhuudda aysan <imitant> ogolaanin in shidaal la geeyo marinka kasa ayna ka soo hor jeedaan in dhaqaalaha lagu wareejiyo marin ka kasa dhinaca kale afhayeenka u hadlay golaha ammaanka qaranka oo ku sugan aqalka cad ayaa jibcihii sheegay inaysan xisbullah isku dayin inay ka faa'iidaystaan colaadda u dhexaysa yuhuudda iyo falistiiniinta wuxuuna intaasi ku daray in maraykanka uusan doonaynin inuu arko colaad udhexaysa lubnaan iyo yuhuudda

ciidamadii awooda badnaa ee ruushka laguna magacaabi jiray faagner miya soo gaaray xisbullah si ay u siiyaan hubkii lagu ciribtiri lahaa yahuudda wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gudaha marinka kase ayaan ku hayaa aan ku horeeyo warbixinno xasaasiya ayaa soo baxaya kuwaasi oo soo jeedinaya in kooxda faagner ee ruushka ay timid lubnaan ujeedaduna ay tahay keliya inay ka caawiyaan xisbullah dagaalka ay kula jirto yahuudda in kastoo aanan la xaqiijin karin in militariga ruushka ee xoogga badan uu dhab ahaantii ku sugan yahay lubnaan iyo haddii ay taasi dhacdo ujeedka gaarka ahi wargeyska caanka ee maraykanka ee ka soo baxo laguna magacaabo wall street journal ayaa soo wariyey khamiistii in fagner uu qorshaynayo inuu siiyo nidaamka difaaca hawada xesbullah si ay saga difaacdo gumaysiga yuhuuda sida laga soo xigtay wargeyska waa sargaal maraykan ahi kaasi oo ku hadlaya xogo sirdoon oo xasaasi ahi waa maxay nidaamka difaacyada hawada gaarka ah ee fagnar qorshaynayso inay siiso ururka xisbullah nidaamka ruushka s e labayo toban ee ay qorshaynayaan inay soo diraan waxay u adeegsadaan gantaallada lidka diyaaradaha iyo qoryaha difaaca hawada si ay uga hortagaan diyaaradaha yahuudda ee duqaymada xooggan geysanaya nidaamkani difaaca mar hore mala geeyey xisbullah mid ka mid ahi saraakiisha maraykanka ayaa sheegay in washington aysan xaqiijin karin nidaamka la diray laakiin mas-uuliyiintu waxay isha ku hayaan wada hadallada ay ku lug leeyihiin wagner iyo xisbullah iyo gaarsiinta suurtagal ahi walaac weyn ayay ka qabtaa washington ayuu wargeyska leeyahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka israa'iil ee qasar toddobadii oktoobar dhaqdhaqaaqa iska caabinta lubnaan ee xisbullah ayaa si toosa u galay laakiin si xadidan ayuu u galay dagaalka ka dhanka ahi qabsashada weerarada yuhuudda sida laga soo xigtay ilowareedyo xisbullah dhaqdhaqaaqa ayaa dilay laga bilaabo kowda nofembar ugu yaraan boqol iyo labaatan askari oo yuhuud ah iyo sidoo kale dhaawacyo iyo dhibaato xooggan ayay gaarsiiyeen iyada oo lala beegsaday saldhigyo badan oo militari xarumo sirdoon يوم ميلا كلا إسرائيل كو حدود لبنان إيا إسرائيل إسرائيل يا قبسة تيقابة كميد أحي لبنان مدد سيهو الرئيسي وحينا دل كيدا ka baxday sanadkii labadii kun kadib markii iska caabin xoogan lubnaan oo ay hogaaminayso xisbullah yahuudda waxay isku dayday inay lubnaan dib u qabsato laba kun iyo lixdii laakiin way ku guul daraysatay lubnaanna waxay guul ka gaartay yahuudda si kasta ha ahaatee waxay sii wadaa inay qabsato qaybo kamid aha lubnaan oo gobolka beeralayda ahi laguna magacaabo sheeba xisbullah ayaa wacad ku martay inay dib usoo ceshan doonto taaka kasta oo kamid aha lubnaan haddii ay qabsato yahuudda dhinaca kale maalintii labaatan iyo sideedaad ee dagaalka israa'il ay ku hayso kasa guudada alkhasam waxay ku dhawaaqday inay qaaday howlgallo is-dabajoog ahi oo ka dhan ahay ciidamada gumaysiga ee gudaha u galay marinka kasa xilli ciidamada yuhuudairtiadile xilli ay ciidamada yuhuudda khirteen inay dileen afar sargaal iyo taliya taankiyo ah inta lagu guda jiro isku dhacyada iska caabinta ahi taas oo ka dhigaysa tirada dhimashada ee lagu dhawaaqay tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhulka ahi c n n oo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed bilken wuxuu ku riixi doonaa isra'il inay ogolaato joojinta ku meelgaarka ahi ee duulaanka kasa si loo ogolaado dhexdhexaadinta wariyaha aljazeira ee ku sugan magaalada qudus ee la haysto ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga israa'il ay ka hor istaageen dad badan oo ku cibaadaysan lahaa masjidka barakaysan al aqsa waxayna u ogolaadeen in ay galaan oo keliya shan kun oo qofood kadib markii tirada dadkii ku cibaadaysanayay ay gaartay in ka badan konton kun oo qofood wasiirka arrimaha dibadda iiraan xuseen amiir cabdulahi ayaa sheegay in iska caabinta falastiiniinta iyo gobolka ay diyaar u yihiin in ay la kulmaan maxsuulka sahyuuniyada cabdulaahi ayaa intaa ku daray in israa'il iyo maraykanka ay mas-uul ah. <mahsool> ka yihiin <sahi> dhibaatada ka dhalatay xasuuqa joogtada ah ee ka dhacaysa marinka kasa jariirad ka soo baxday yahuudda ayaa sheegtay in sideed kun oo madfac lagu garaacay marinka kasa dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka